dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Puntland ay soo saartay qodobbo ay ka mid yihiin bandow in lagu soo rogo dhammaan mandiqada Puntland cabsi laga qabo faafitaanka cudurka COVID-19 oo ah mid dunida guud ahaan saameeyey. Caawa oo ku beegan 1-da bisha 4-aad waxaa guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan Garoowe ka dhaqangalay bandowgii ay xukuumadda soo saartay. Halkan iga dambeyso oo ka mid ahaan jidhay goobaha magaalada Garoowe ugu baabulooshika badan ayaa caawa sida nii muuqata daawadayaal ka mid noqotay goobaha cidlada ah. Taliyaha ciidamada boliiska dowladda Puntland Jeneraal Muxiyiddiin Axmed Aw Muuse oo warbaahinta kula hadlay saliga dhexe ee magaalada Garoowe ayaa sheegay in wixii laga bilaabo 6-da markhrimo ilaa iyo 5-ta aroornimo ay guud ahaan Puntland tahay bandow. Shirkan jaraad waxaan u qabtay inaan uga hadlo warbixin yar oo kooban oo ku saabsan bandowgii magaalooyinka Puntland, amarkii uu madaxweynuhu bixiyey oo ahaa ka bilaabanayay 6-da makhribnimo ilaa 5-ta aroornimo. Waxaa bilow ahayd alxamdulilahi rabbil caalamiin, si fiican buu u bilowday, si fiican buuna u hirgalay degmooyinka iyo gobollada Puntland oo dhan waa ka hirgalay, shaqaduna way socotaa, wax dhib iyadoo aan lahayn. Dadweynaha aad baan ugu mahadcelinayaa u hoggaansamay oo awaamiirtii qaatay dowladda, muddadaasna waxaa la rabaa mar walba in sidaa loo qaato oo waqtigeeda qofku iskaga talagalo. Meelaha farmashiyaasha iyo waxyaabaha daruuriga ahna way furan yihiin, isbitaalada, wariyaasha waa socon karaan iyagana habeenkii, marka ay wax askarta ciidankana waa u sheegaya inay wariyaashu ay mari karaan, ay duubi karaan, magaalada ay arki karaan. Sidoo kale dadka xildhibaanada, odayaasha, dadka mas-uuliyiinta dowladda oo dhan way mari karaan, waa indhaynayaan, waa la marayaa. Maaha waxaa la diidan yahay waa baabuurtaas, biyallada iyo, laakiin baabuurta kalena way xadidan yihiin, laakiin dadka intii shaqo ku jirta shaqada way wadayaan. Guddiyaal baa jira shaqaynaya, guddiyaashaa shaqaynaya, wariyaasha qaar baa ka mid ah, qaar kaloo wardoon ayaa jira oo warka fidinaya. Dhammaanba insha allah waa u sahlaynaa, cid kasta ciddii shaqalana waa u sahlaynaa in loo sahlaa la rabaa shaqadeeda. Aad baana u mahadsan tihiin, dadweynahana waa uga mahadcelinayaan siday u shaqeeyeen oo amarkii u qaateen, ciidankuna waa u mahadcelinayaa siday shaqadii u qabteen. Shamaka Duqaad Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.